dadweynaha ku dhaqan magaalada wajaale ayaa walaac ka muujiyay qashin buux dhaafiyay magaaladaasi. magaala ganacsiga wajaale oo aanu maanta booqasho ku tagnay ayaa waxaan la kulanay qashin la gurayo maray saacadu ahayd ilaa 12 duhurnimo. shirkadda bilicsan ee qaabilsan qashin ururinta magaalada wajaale ayaa ku mashquushay sidii ay santarka magaalada iyo meheradaha uga ururin lahayd qashinka, taasi oo ku qaadatay in ay saacado badan kaga lumaan isla markaana ilaa 12 duhurnimo ay qashinkaasi ururiyaan. marka laga yimaado kabka dhaqaale ee dawladda hoose magaalada wajaale shirkadda ay siiso, ayaa haddana waxaa jira in shirkaddu ay meherad kasta ka qaado xaddi lacageed oo dhan $10 bishiiba. inkastoo ay shirkadda bilicsan tahay shirkadda keli ah ee sharci u haysata ururinta qashinka magaalada wajaale, haddana kuma ay guulaysan inay qashinka ka idlayso suuqyada waaweyn ee bartamaha magaalada wajaale. inkastoo ilaa xaafadaha magaaladu ay xaq u leeyihiin in laga ururiyo oo laga qaado qashinkaasi, ayaa haddana arrintaasi ay u muuqataa mid ay ka gaabisay isla markaana ay tahli kari weyday shirkadda ay dawladda hoose u igmatay qashin ururinta magaalada wajaale. maraan wax ka weydiinay mas'uulka ugu sarreeya shirkadda qashinka ee bilicsan sababta keentay in magaalada wajaale qashin ay la ciirciirto, ayaa waxa uu noo sheegay in uu badan yahay qashinka magaaladaasi isla markaana ay isticmaalaan hal gaadhi oo nooca qashinka lagu qaado, maadaama ay magaalada wajaale tahay magaalo ganacsi isla markaana ay tahay magaalo aad u ballaadhan. ayaa waxaa muuqata in hal gaadhi aanu awood u helin inuu ka idleeyo qashinka magaalada iyo xaafadaha oo xaq u leh in maalin walba qashinka laga qaado. isku soo wada duub oo shirkadda kootada loogu xidhay qashin ururinta magaalada ganacsi ee wajaale ayaa ah mid gebi ahaanba ku fashilantay waajibaadkii shaqo ay dawladda hoose u igmatay. walow aanu isku daynay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada wajaale inaanu arrintaasi wax ka weydiino, haddana nooma ay suurto gelin. Space Channel magaalada wajaale.